كدب صدح مع الموضوع هالكري ومجال تشيكتشيكا وكسو عدي بندقلا مقع بحي تشيكتشيكا بوك فاير ايا وحا كسو وقيب غلاي قرائيال يسيد وكلا علماء ودين كسو عدي ديگان ندو سو مالدو دكتو يسيد وكلا دلال كششاية هالكاني وحا لغو سو بندقا لغونا غرفية بوغا كلا دوان يسيد وكلا دود علمية ديو اي سو قبن غابيين قار كمي دا قويهان كي يسيد وكلا اخرستياشي غوبتاني كسو وقيب غلاي waxaan bartani la isku la wadaagay sheekooyin iyo sidoo kale gorfaynta buugaag fara badan oo bartani lagu soo bandhigay goobtan waxaan ka maqnayn iyaguna suuqyada lagu iibinayo buugaagto goobtani ku diyaarsanaa shakhsiyaad fara badan ina ay tan u arkayeen inay tahay mid indhaha Soomaalida ama akhristayaasha ku soo jiidaysay in jigjiga dib loo soo eego waana markii ugu horeysay deegaanka Soomaalida ay ka dhacdo hadaba qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashii ayaa halkan inagu la hadlay waxay ahayd qoraal iyo akhris laan iyo nolol laan marka de waxad mudda bulshada Soomaaliyeed inay u guureyso nolosheedii inay ma aragtay ay ku dhisiiso cilmi oo aqoon raadis oo ma aragtay kaankaas inuu bilaabmay de waa arrin aad iyo aad lagu farxo anaga kaankaas ma kamid ahay qoraayaal aad u far badan baad jiray waan aragnaa ilaa 500 oo buug baa jiray baa leeyahay oo ma aragtay qaar la turjumay iyo qaar la curiyay ba anigu kanana curiyay inkastoo dad tixraaya badan iyo aqoontii kale bilaadmi kale aan soo qaaday marka buugga xilkas waxaan ugu talagalay deynaan ku raadeeyo bulshadeena khaasatan dhinaca hoggaaminta kaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato madasheenna madal aad iyo aad u qayb badan bay ahayd maanta maalintii saddexaad dabaynu aragnaa sida wax u dhaceen haddaynu marka buugaagta hor waxaan kula talinaa bulshada inay doortaan buugaagta fiican waayo dee akhris buugaagtu way badnaan karaan waxaad u ka faa'iidi kartaa dee buug tayo leh marka buugaagta tayada la doorto de akhris kana badiya inaad dhaqan gelisaana maaragtay ku dadaala waayo inaad wax akhrido dibadna aad iska tagtid buuggan waxaan ku dadaalay qofka inaan ku caariyo inuu isbeddel keeno waxaan ku daray cutub aan u bixiyey saameyn yeelo oo aan kaga hadlay caafimaadka iyo tacliinta iyo tamarta arrimahaas oo aan ugu maaragtay ku baraarujinay qofka inuu bal kala garan karo meesha uu raadeyn ka sameyn karo marka talada aan bulshadeena siinay wax weeyaan aynu wax akhrino oo wax wanaagsan akhrino oo ku dadaalno inaynu ficil u bedelno oo waxa laga yaabaa inuu isbedelkeenu uu soo degdego 20 sano soo socda inaynu noqono dib bulsho kobacsan oo horumar sameyso xagga nabadda amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadaba marka dib bulshada luqadda ku hadasho Soomaaliga meel kasta ay adduunka ka joogtaba dib waa bulsho walaalaha marka qaybteeda kor u kacda qaybta kale ayay wax tar u tahay ayay wax tarasa marka aad baan ugu faraxsanahay in madashan oo kale halkan ka dhacdo waan dad badan oo kale ma aragtay meelo badan ka imaan Soomaaliyeed kulanno waxaan rajaynayaa insha Allah bimla kareen inay marar badan oo dambana ay dhici doonto waayo dadku aad buu uga mahad sheegtay waxaan Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 8 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها